جامعة هون انترناشنال او اه جامعة كلية اي اردي دي دا سند كا قدن بي يكو جيرتا وحبرشة دا اقون كرار سيو قدر تا دل كا ديبا ديسا يا سو دومين بلادا نوغو سميي ديگان كا غريا عالو او حدود كا ودحي يا لابدا دل اي سومالي لان اي ايتوبيا اردي دي اقون كرار سيغا مدى دا بشا وغو مغنا دل كا ايتوبيا غارهان مغالة دا جيك جيغا وي اردي دو براتي كال ايكو سو قاتين اسبتالة دا كو يالا مغالة دا زي اردي دا اقو جيرتا سند كا قدن بي يه جامعة هون انترناشنال مدى دي ay halkaas ay ku sugnayeen ka soo faa'iiday aqoon ballaadha iyo waay aragnimo ay ku dabiqi doonaan wixii ay barteen waxana ardayda la soo dhaweynayay wajiyadooda laga akhrisan ayayna si weyn ugu faraxsanayeen aqoon kororsiga ay jaamacadoodu u dirtay oo uga dhignayday fursad qaali ah oo dheer yihiin dhigooda kale ee wax ka barta jaamacadaha ku yaalla dalkani Soomaaliland waxana ardaydaasi soo dhaweeyay maamulka jaamacaddaasi horka ayana maamulka xafiiska arrimaha ardayda jaamacadda Horn International ee magaalada Borama ardayda aqoon kororsiga ugu maqnaa dalka Itoobiya oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga waramay waxyaabihi ay halkaasi ka soo faa'iideen waxaanu Itoobiya tagnay maxay hadeenay tuun 12kii maantana maasha Allah waxaan soo qaadanay practical fiican oo dabil ahaa oo July 12kii noo soo gabagabobay maxay hadeenay waxaan soo qaadanay practical maxay mugle on dadkaygi wax ugu qaban karno waxaan soo aragnay different cases maxay hadeenay waxaan la soo kulanay maxay hadeenay bulsho fiican oo maxay hadeenay si fiican noo soo dhaweysay jaamacadda Horn International ayaa mahadale dadkii soo qaban qaabiyay aad baan ugu mahadcelinaya waxa oran lahaa ardayda sida ay si ka fiican waliba anaga bilbaad nooga dhigteen 2-3 xilliga uga dhiga si ay u soo ogaadaan ama ay u soo arkaan waxyaabo kala duwan oo ay ula soo qabsadaan culture-ka wax badan baynu ku kala duwanahay waxyaabaha badan aynu ku kala duwanahay si ay ula soo qabsadaan iyagu waxaan soo faa'iidnay waxa weeye waxyaalooyin fara badan oo nu arki jirin ayaan soo faa'iidnay sida heer niyad oo kale maanu arki jirin sidoo kale waxaan soo faa'iidnay oo arka maanu arki jirin inaan fursad maanu heli jirin inaan galno oo aragno waan soo faa'iidnay sidoo kale oo ar badan maan soo galnay alxamdulillaah in alxamdulillaah waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii iyo programka ka soo shaqeeyay practical-ka noo diray wax badan waan ka soo faa'iidnay in waxaan aragnay kiisas kala duwan oo aanan xakan aanan ku arag in oo aara aanan waqtigu noo saamixi waayo halkan de inaan wax badan ku galo halkaa waan ka soo faa'iidnay alxamdulillaah dee kaliya ta practical baan soo baranay ma oranayna waxaan soo baranay dal baan soo baranay dad baan soo baranay iyo xirfadeediba waan soo baranay alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta waxaan ku kalsoonahay inay maxaa la yidhaahday ay soo faa'iideen skillskoogiina inuu kordhay sidoo kalena maxaa la yidhaahday training nololeed ay ku jireen oo maxaa la yidhaahday adoption ay la samayn doonaan sidoo kale waxayna halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Horn International waxayna hoosta ka xariiqeen today we are here welcoming our senior graduating class students that have been in practical internship program and they have been staying and doing a lot of community attachment programs inside the hospital as well as experiencing a lot of cases a lot of culture having increased their team spirit the university will continue doing practical attachment in different geography setup in different culture in different patients so our university is growing we are continue doing practical attachment programs because we are teaching more of health science students practice experience on hand experience is very important so our students gained a lot of practical knowledge related to Karamara General Hospital waxaan isku duubni anagu maamulkooda jaamacadda ku soo dhaweynayna xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya ardaydi bisha ku maamulka practicalka magaalada Jigjiga Karamada Hospital mahanti waxaan noo farxada iyagoo nabad qabo caafimaad qaba inaan maanta ku soo dhaweeyno xuduuda iyagoo iyaguna ka warbixinaya waxyaalaha soo arkeen ama kiisaska ay ku soo arkeen halkaas iyo aqoonta ay soo faa'ideen markaan ku hadlay magacayga iyo magac xafiiska arrimaha ardayda waxaan leeyahay ku soo dhawaada jaamacadiini ku soo dhawaada magaaladiini ku soo dhawaada Borama waxayna diyaar ardayda iyo kala duwan oo soo dhaweeyneysa waxayna diyaar maamulka kala duwan oo soo dhaweeynaya taasina waa farxad insha Allah ta'ala kulli hon laba arrimood iyo jaamacadaha kale gobolka ku yaala ama Soomaaliland ku yaala laba arrimood bay dheertaan oran kara arinta koowaad waxa weeye programka SEB leedahay student exchange program loo soo gaabiyo ka kale labaadna waxa weeye internshipka Itoobiya loo geynayo ardayda mataqaana hospitalada Itoobiya ku qaadanaya taasiba waa mid aan dheernay jaamacadaha kale midna ku darso oo nimcanninka ku jira ka warramaan leeyahay marka maanta waxa ardayda kale dibadda TV video gaga daawan doontaan u sheegaya war home bal horta soo galo nala arka waxaan hayna nimcadaan hayno
ugudambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Baaji Cumar Maxamed oo ah gudoomiyaha boordka jaamacadda Horn International waxayna si qoto dheer uga warantay farxad weyn bay noo tahay in maanta anagoo ku sugan xuduudka Garayacown ku soo dhaweynayna ardaydii muddooyinkii u dambeeyay ee ku sugnaa magaalada Jigjiga ee ku qaadanaya practicalka alxamdulillaah waxayna soo gaareen iyagoo nabad qaba dhammaantayna anagoo maamulka iyo macalimiin iyo ardaydii isku dhafanna waxaanu ku soo dhaweynaynay magaalada Garayacown oo maanta guddi ku sugnayn waa sharaf weyn noo ah oo mahadcelinaynaa ardayn dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanayd ee ku sugnaa dalka Itoobiya gaar ahaan labada istaali waaweyn ee practicalka ay ku qaadanayeen referaalka iyo kaaramalka oon halkan mahad weyn uga jeedinayo oon u bogaadinayo shaqadii wanaagsanayd ee ardayda la soo qabteen waxa kaloo aad uga mahadcelinayaa dhammaan dhakhaatiirtii iyo dibaarmanadii kala duwanaa ee ku sugnaa istaalada oo si habsami leh u siiyey gacmo furan u siiyey dhammaana shaqooyinkii dhan u sii daayay ardaydaasi ayaa iyagana bogaadinayaa waxaan marnaba la soo koobi karin in jaamacaddu marka ay xilliga soo gaadho ay practicalka u tagaan dalka Itoobiya waa sanadkii labaad ay tagaan ardaydu qalinjabinaysa ay tageen waxaanu rajaynaynaa san horeba ballan qaadnay hawshaasi inay sii joogtayn doono waana xidhiidh aad u waaraya oo aanu samaysanay annaga iyo dalka Itoobiya maadaama marka horeba annagu dalka Itoobiya aan kasoo jeednay taasina waxay keentay uun maadaama ay jiraan istaaladii iyo beeshinadu ay aad noogu yaryihiin in marka ardaydii aanu taraafal galayno waddankan jaarkeenna si kiisas kala duwan ay u arki karaan oo iyaga naftarkoodu xirfadoodii ay ku kabi karaan hadhu toola ardaygu markuu naga graduate gareeyo waddan kasta uu tago wari kama qabno inuu xirfadeedii iyo sideedii ugu shaqayn doono because of intaasoo kiis oo kala duwan maalintay dhiga tageen la maantay ka imanayeen waxaa maragmadoora inay nooga markhaati kacayaan shaqooyinka.